taliyaha ururka 39aad ee ciidamada xoogga dalka maxamed ibraahim daawud ayaa sheegay in ay wadaan howlgal ay ku baacsanayaan gacan ku dhiig leh dhowaan dil ka geystay deegaanka jabiil ee gobolka hiiraan dilkaasi oo sababay dagaal ahli ah oo ka dhacay deegaanka meeshan waxaa ka dhacday muddo laga joogay 9 bir ka hor in qof walaal ah qof kale uu ku dilo welina waa ku rajaynay haddana waxaan jecelnahay inaan howsha sii wadno dadka deegaanka waxaan ugu baaqaynaa inay horta ayaga qaataan gogosha nabadeed ee ay soo dhaweeyaan dadka uu imaaday iyo dadka kale ehelka ah oo ka wada hadlaya arrintan waxaa kale aan u mahad celinaynaa sida noola soo dhaweey ee sharafta leh ee walaaltinimada iyo ehelnimada leh ee dadkaasay noo soo dhaweeyeen ee nooga qaadeen waxaa kaloo codsanayaa in la furo magaalada ganacsigeed aad buu u xiranyahay magaalada xoolo ma imaadaan qoryaha kuwa la yidhahdo qudul daruuri oo dhan way xiranyahay magaalada waxaan ka codsanaynaa inay furaan say nabad ugu soo dabaalaan dagaal wiil kuma dhasha wiilaa ku dhinta ciidamada xoogga dalka kuwooda ku sugan gobolka hiiraan ayaa dhowaanahanba waday howlgal ay ku xaqiijinayaan amniga qayb ka mid ah gobolka hiiraan oo dhinac kale ay ka jiraan dagaalo ahli ah suleyqa siman cabdi maxamed